بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي الكسو دوالة ورقة صومالي كيف والله حلقة لدينا كاقي مانا يا استوديوها مقالة النيروبي أنا قو عبد الله أحمد علي يانا وديا راقود بدا ورقة كو داوان دون تان كو دو اقدور كرونا وحا كمدا اللبانة دا قولها شعب كايا مانتا سيادة قوغا حدلي حالة دا أمنية دالكا ومالنتي لباد ايكا حدليان warshad cusub oo soo saari doonta daqiiqda ama burka ayaa waxa laga hirgelin doonaa Soomaaliland waxana qabanqaabadeeda ay ka socotaa magaalada Hargeysa mid ka mid ah qoonyahanada Soomaaliyeed ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho taliyihii guud ee jabhadii Suldaan Wabar ee ka dagaalamay jirtay gobolka Awdal ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Buurama qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeedii ee bakaraali noqdo u diyaar garowba goor dhow balse ku soo dhawaada qadarka adeega bulshada